gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdiraxmaan ayaa kulan la qaatay gudiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka gudiga ayaa waxa uu gudoomiyaha golaha shacabka uu faahfaahin ka siiyey howlaha gudiga iyo kulamadii uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale kulamadii uu la qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo xilliga gudiga uu sharcigan golaha uu soo gudbin doono xogayaha guud ee golaha shacabka mudane cabdikariin xaaji cabdibuux oo kulanka markii uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ugu dambeyn qodobadii ka soo baxay waxa weeye maanta waxaa xafiiska gudoomiyaha uu shir kula qaatay guddiga dib u habaynta iyo soo saaridda sharciga doorashooyinka qaranka ka shaqaynaysa oo ah guddi xildhibaano ah oo 15 ka kooban oo ilaa julaay 15-keedii ilaa hadda hawsha ku jiray ayaa wuxuu ka qaadanayay warbixin guud halka ay howluhu u marayaan waxa uu qabsoomay wixii ka dhiman iyo goorta baarlamaanka la keenayo waxay guddigu warbixin ku bixiyeen inay 44 shir oo la tashi ah galeen kuwaasi oo 24 ka midi uu ahaa Muqdisho dadka kala duwan ee qaabilsan ama danaynaya ama uu saameynta ku leeyahay ma aragtay sharciga doorashooyinka kootalooda la weydiinayay oo ay ka mid yihiin axsaabta dalka oo ay ka mid yihiin culimada diinka oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka oo ay ka mid yihiin yacni qaybaha kala duwan ee ma aragtay bulshada oo dhan iyo dadka khubarada ah ee arrimaha khubarada ku iyo hay-adaha kale ee ku lug leh laga wareystay 20 ma aragtay kulan howleed oo iyaguna ah wada tashi waxaa loogu baxay gobollada ismaamul goboleedyada dalka 5 ismaamulba ama dowlad goboleedba waa la tegey 5 mid walba waxaa lala shiray hadday tahay xukuumadda hadday tahay dadweynaha hadday tahay civil society-ga hadday tahay odayaasha dhaqanka hadday tahay ururada haweenka yacni qaybaha kala duwan bulshooyinkaas oo dhan waa la soo dhameeyey marka dhageysiga hadda waa gabagabo inay muddo isbuuca dambe insha allah haddii ilaahay yidhaahdo in ay u fadhiistaan qoradii kaasoo qaadan doona bil aan qaadan doonaa fadhiga ay fadhiisanayaan wixii ay soo dhageysteen oo dhan iyo dokumentigii oo dhan si ay wada akhriyaan ay akhristii labaad soo diyaariyaan akhristaa labaad waxay qaadanaysaa 10 beri qiyaastii saan filayno ama 12 beri diyaargarowgeeda ay diyaarinayaan ay qorayaan sharcigii akhrista labaad markay diyaarshaanna waxaa lasoo hordhigayaa golaweynaha golaha shacabka dabadeetana xildhibaanada ayaa ka doodaya waxay ku darayaan iyo waxay ka bedelayaan iyo waxay ka saarayaanba akhrista labaad hadduu ka baxana maadaama sharci yahay wuxuu marayaa akhrista saddexaad markuu ka baxo uu ka dhammaado maadaama sharci yahay waxaa loo dirayaa aqalka sare ayaa isaguna ka doodi ka soo shaqayn kabacdi soo celin doona kabacdi waa madaxweynaha loo diri doonaa saabaanu ku hirgalayaa waxaana aada loogu rajoon yahay bisha December intayn dhammaan ilaa madaxweynaha inay kasoo dhammaato oo sharcigaas hirgalo Ibraahim Gulle Isxaaq raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho